gudoomiye ku xigeenka guud ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa maanta magaalada Berbera ka dhaaf furay toobarka loo qabtay 300 oo kamid muraaqibinta xisbiga kulmiye uga qayb galaya doorashada ka qabsoomi doonta guud ahaan gobolka Saaxil. Waxaan halkaas ugu horeyn ka hadlay gudoomiye xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil Sacad Cilmi Guuleed oo halkaas uga soo jeediyay dhalinyaradaasi oo wiilal iyo gabdhaba isugu jiray fariin la xidhiidha shaqada ay qaban doonaan iyo sida looga baahan yahay inay daacad ahaan u qabtaan. Waxaan hadalka u dadajinayaa waa xilli kulul, xafladana waxaa loo furayaa laydinku yeeray waa tababar. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan khudbad waqti kale idinkaga lumin ee aad ku qaadataan tababarka iyo waxa laydinku talagalay in si hawshooda hore loo dhaqaajiyo. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, waxaa idinka mahadcelinayaa horta marka koowaad sida sharafta iyo ixtiraam kale ee waqtiga u ilaaliseen aa u timaadeen ayaan idinka mahadcelinayaa, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Arrinka haddii aan ugu hoos ugu daadego, maanta aynu halkan u fadhinaa wuxuu yahay waa masiirkii dalkeenna, waa mustaqbalkii aynu inagu dhallinyaro haddaynu nahay aynu sugaynay, waa kii kuwa dhabarkeenna ku jira ay naga dhexlayeen. Xisbiga kulmiye haddaynu maanta nahayna xisbi xaakinkii aynu nahay ee dalka hogaaminayay 10 sannadood ee ugu dambeeyey, waxaynu caan ku nahay cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan iyo dulqaad iyo samir iyo ilaalin dheeraada ayaynu caan ku nahay xisbiga kulmiye caan ku yahay. Marka waxaa laydinka doonayaa marka koowaad cadaaladii iyo foojigaantii iyo lixiljecladii iyo ilaalintii uu caanka ku ahaa xisbiga kulmiye dhalin yahay idinkana insha allah bismillaahi kariim inuu idinka muuqdo oo aa ku shaqaysaan oo aa ku ilaalisaan codka aynu leenahay ee xisbigu leeyahayna aa ku ilaalisaan anshaxa iyo ilaalinta qarankana aa ilaalisaan hadduu amniga yahay iyo hadduu anshaxa yahayba. Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta hawsha laydiin dirayaa waa hawl aad iyo aad u qaaliya oo aad u culus weeyaan. Qof walba waxaan ku dardaarayaa gobolka Saaxil halkii aad u joogto, waxaad u joogto musharax gaara uma joogtid, waxaad u joogtaa xisbiga kulmiye aad u joogtaa, xisbiga kulmiye codkiisii ayaa ilaalinaysaan oo u joogtaan. Sidoo kale gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo halkaasi kala hadlay dhalinyaradaasi muraaqibinta ah ayaa kula dardaarmay in shaqadaasi ay u hayaan xisbiga ay si hagar la'aana uga soo baxaan, isla markaana guud ahaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiiladana ay si isku mid ah ugu ilaaliyaan codadkooda. Marka ugu horeysa kelmaddan anigu halkan idinku yimi waxa weeyaan inaydan haddii khilaaf dhaco muraaqibinta xisbiga kulmiye aanay ka mid noqon qayb ka noqon khilaafaadka sidaad u xalili karayso waa loo xaliyaa, intaad wanaag xagga wanaagga eegaysana waa la eegaa. Xusbilxaakim baynu nahay inagu, xusbilxaakimkana waxaa saaran mas-uuliyad aad u fara badan, mas-uuliyadda dadka laga doonayo inay qaadaan in maanta gacanta ay ugu jirto arrinkii xisbiga kulmiye iyo ka musharaxiinta aa u ilaalinaysaan iyo ka Somaliland-ba waxa weeyaan idinkay gacanta idinku jirtaa maanta. Waxaa markaa sida aa u dhigtaan ayuubay Somaliland-na u qurux badnaanaysaa. Runtii waxaan idinka rajaynayaa kuwa wanaagga ilaaliya ee ka fogaada khilaafaadka inaad noqotaan. Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil Sacad Cilmi Guuleed iyo garabada haweenka iyo dhallinyarada iyo qaybo ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ayaa ku soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Berbera. Xogayaha gobolka Saaxil ee xisbiga kulmiye Cabdixakiin Jaamac Xuruuf oo isagu kasoo kicitumay dhinaca magaalada Hargeysa, waxaana goobtaasi lagu soo dhoweynayay kula hadlay warbaahinta gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo qaar ka mid a taageerayaasha iyo sidoo kale weliba xogayaha la soo dhoweeyey oo isagu ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay. Yahay Cabdixakiin Jaamac saaxiibkay oo loo soo magacaabay xogayaha xisbiga kulmiye gobolka Saaxil, oo nin firfircoon oo karti leh oo hufan ah. Waa lagu sugay, wuu ku mahadsan yihiin xisbiga, mas-uuliyiinta xisbiga ee u soo magacowday aad baan ugu hambalyeynayaa, way ku mahadsan yihiin. Waa la hesheen baan leeyahay, wax badan buu xisbiga kusoo kordhin doonaa, wax badan buu gobolka kusoo kordhin doonaa, wax badan oo maxaan idhaahdaayey ayuu nala qaban doonaa, iskaga garab taagi doonaa, annana waanu garab taaganahay. Xogayaha gobolka ee cusub ee awel horena xisbiga ka mid ahaa, iminkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xogayay soo dhowow baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, qalbi furan kusoo dhowow xisbigaagii. Xogayihii gobolkan soo dhoweynaa kulmiye
aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa gobolka saaxil. Qofka hadduu kulmiyo xayndaabkiisa soo galo lama kala laha, kii yimaada iyo kii taga labadaba waa isku mid, kadin laga galaabulayo kadin laga baxo ma leh. Jaamacruuf waxa weeyaan nin mig iyo miisaan leh, annagu wax dhallinyaradii gobolka labeentii gobolka saaxil iyo dhammaan madaxdii xisbiga kulmiyo halkan wada taagan, hadduu noqoto garabkii haweenka guddoomiyihii dhammaantiinba waxaan soo dhaweynaa heegan ugu jirnaa cabdixakiin jaamacruuf soo dhaweyntiisa. waxa weeyaan kolley cabdiraxiin anagu aqoonmoon isku lana cabdixakiin waa nin aanu saaxiibeen muddo dheer xisbigana hore u ahaa, waana aaminsanahay in wax weyn ka bedeli doono yacni shaqadan loo soo igmaday loo soo magacaabay. Marka ugu horeysa aad baad mahadsantihiin sida sharafta leedii soo dhaweyseen, waanan dhowahay gobolkaygii baad igu soo dhaweyseen si qurux badan. aad baan idinka mahadnaqayaa, insha allah waynu wada joognaa shaqo horlan weyn idila geli doona haddii alla yidhaahdo insha allah. kulley salaadii baynu igu dhowe imika maqrib, waqtiyo badan oo kale wada qaadan doonaa. aad baad mahadsantihiin. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye. dhiga lacagtaada dahabshiil bank international. ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. dahabshiil group.